maamulka degmada Shingani iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan degmadaasi oo hoggaaminaya gudoomiyaha degmada Shingani ayaa isku soo baxnay nadaafadeed oo xoogan ka sameeyay masjidka Fuqruddin oo dhismihiisa la hirgeliyay dhowr qarni ka hor, isla markaana ka mid ah dhismooyinkii ku burburay dhacdooyinkii qallaasaa ahaa ee dalka ka dhacay dhowr 20-kii sano ee la soo dhaafay, iyadoo sidoo kale 30-kii sano ee la soo dhaafay aan masjidkan wax dayactir lagu sameynin. Gudoomiyaha degmada Shingani ee gobolka Banaadir oo ololahani hoggaaminaya ayaa ugu magacdaray bilicsoocinta caasimadda iyo sidoo kale dardargelinta kor u qaadista nadaafadda deegaanka, iyadoo sidoo kale maamulka degmada Shingani ee gobolka Banaadir uu digniino adag u diray dadka sida sharci darrada u isticmaalay dhismaha masjidkani, kuwaas oo qaarkood ku iibinaya waxyaabaha maanka duuriya, sida uu maamulka degmada Shingani u sheegay warbaahinta qaranka, iyadoo sidoo kale maamulka degmada Shingani uu baaq u diray dadka Soomaaliyeed in ay kaalin mugle ka geystaan dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameynayo masjidka taariikhiga ee Fuqruddin. Sidii ay caadada noo ahayd, saakay waxaan ku soo jarmaadnay inaan howlihii nadaafadda iyo dardelingelintoodii oo ay ugu horeeyaan 4 waaxood ee ka kooban tahay degmada Shingani. Waxaan dul joognaa hadda masjidkii facaweynaa ee Fuqruddinka. Masjidkan wuxuu leeyahay masjid taariikhi ah waaye, burburkii kadib waxaa saameeyey burburkii dagaaladii ahliga ahaa. Kadib waxaa hooy u noqday masjidkan qashin iyo inay soo degaan qolyahan oo maandooriyaha isticmaasha. Alxamdulillah, Ilaahay wuxuu nu waafajiyey annagoo kaashanayna hay-adaha amniga ee degmada inaan saakay nimaano ayagii ka ceyrino oo aanu bilowno qashinkii inaanu ka qaadno daabulayno gaadiidka banaanku noo taagan yahay. 4 waaxood oo aan kala har lahayn iyo dad shacabkoodii ayaa meesha noogu xaadira shaqada wada. Annaga laftirka inaanu saaka qayb baan ka nahay, haddaan nahay maamulka degmada Shingani oo ay dhinacyiga taagan tahay gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee degmada Shingani. Ilaahay idinkiis qof walbo shacaba ama qof walbo Islaam oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in masjidkan facaweyn ee qadiimiga ah in loo soo gurmado. Masjidku garab buu u baahan yahay. Maanta haddaanu masjidkan lagu cibaadaysto oo Islaamku cibaadaysto aanu dhisno oo aanu ka qayb qaadano dhismihiisa, waxaan helaynaa ajir iyo xasanaad aan soo koobi karno. Qof walbana sidaasoo kale ayuu heli doonaa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba waxaan faraynaa inay masjidkan usoo gurmadaan, ay u yimaadaan, ay guddiga la soo xiriiraan maamulka degmada si guddigii loogu xilsaari lahaa iyo howshiisii ay uga ogaadaan. Hadduu Ilaahay idmo, haddana waxaan wadnaa ololihii nadaafadda. Ilaahay idinkiis meeshaasaan kasii ambaqaadi doonaa. Qof walbo oo hawshan gacan kulana waa uga mahadcelinaynaa, oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir. Dardargelinta iyo awaamiirta nala ku siiyey inaan hawshan dardargelino oo aanu ku soo baxno ka degmo ahaan, ka maamul ahaan. Sidaas ayaan insha allahu wanaagaasaan isfari doonaa. Qofkii masjid dhisa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii masjid dhisa aniga iyo asaga waxaan mici ku noqon doonaa jannada. Marka ha laga faa'iidaysto, waa fursad fiican ganacsatada iyo cid walbo jeebkeeda Ilaahay wax geliyay masaajidkaas ha usoo gurmadaan. Annaga ka maamul ahaan gacan baan ku siin doonaa insha allahu billahi tawfiiq. Maamulka cusub ee degmada Shingani ee gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday dadaallo kala duwan oo lagu horumarinaya bilicda iyo xasuunida degmada Shingani. Waxa uu sidoo kale maamulka degmada Shingani uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya ee ku dhaqan qeybaha kala gedisan ee degmada Shingani. Nuur Suciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.